السلام عليكم يا دكتور، مولود كدرة دمانتي بيت سلامية. هذا هو حين مكبلة بدونا عشرة كوساب سن برشلة علمي نفسي مركا و سيكولوجي أيينو كبلة بدونا مركا عشر كم كواد وحاول نقوم دونا من شرحات كودية أو الرعا أو وحاول يعني سيكولوجي حيابها مركي بديك أو أهل أيام كهذه تونا يا طيب هو قيس مركا أنو كبرونا برد تاريخ لا براشا علم النفس جو وحاي مرتي كسب رومي اختلاف ومرك را فيلسوف جا أي كم ده هايزون كبعدنا جرب وجب حضي وحيابها وحبوت كودي وحكم ده هاد ماركتي الميقان إسلامها يكوا كلام ومركي دبي وان سي ولي او حاجة اي من روح يكسب بلوم دي ايجيبت هذي مصر بيكسب بلوم ايسا يقول لك اسلام كا كبعد ان روك هلكو سيف بالدي يقان امركا حيد دان بي مهدهان يسي بدلي حاجة اي اتشار مركا لوو بدلي مهدهان روك لكن ايد كود دويسا اما كلا تعاشا حالة نفسية اسلام كا ايا كوري مركا سجود لغاية يون ما تاريخ سلاكين أدوا أنت أصول مركي دبانا ما دكار هان أيا لورد كتاي سيدي بانو مارك إلا هر حالك نفسو قاعد إنا بأينو مختلين مارك مركا ومركا كوالا تنحوية ومحاي سايكولوجي أم علمي نفسي سيدا فكرة ناس أريغاس لبتيسي علمي يا نفسي وبرشادة مانكا يدفع لها غيرها حتى حلقا وحيا بضا مصوم مرأي شرح هذا البضان اللي قبل حيني لكن شرح هذا مدن بيساء علم النفس وحاوية وحاوية وبرشا تدفع لها لأن كليهم أما حيا مانكا إيو مانكا أو أقار عيسوه لأنك ويجا مان أي ليهم مانكا إيو مسكح دونا قالها كويا شرحه واكل الدويهين ومسكح واتن لطاوانكا لكن مانكو وا قايبتا كلا اي قفك لوكا قدوين يه حيوان قفك قدوين يه هذا فكر كتاهي كينيسا هذا تهي لوكا لكرتو حمان يا سامان ايو بحيوها كلا اي لحي الرورة ماذا منك هذي دونا ماركا هاتا تسايرك سوق اخر واسوا سوال لبسي واحد رادا قفك ماركا وحانو سوا حانو نفسي قدرا سوا والدو كلا وحي لهذا قف كاس إلى هبة ميركي يمان هيك قال ما يلا هذان قف كاس إلى هبة مسكح هيك قال يقول له والله صعب ما يش حالته بس يعني مسكح زيادة يعني كوتشته لكن هو قال أو كم قال مان كيوي مركب حكى لي قلت كلا كراشة دي وحي السماء يوحي حما قف كاس تهاي العلو كاس تهاي العلو كأهل كيسة كوحترية وحيوها صرنا بس كقسمية حلو تروح هذاك سقف فيه ومات إيه الكيس لا تقال ما يبغى محكي لي أنا بدي يصير اللي بتيجي شو دق من هاي ولا شيء عادي جدا كتير مرجع وحوي يعني قف هذا خلق هذا قد عاون نكاس مانك ويان مرجع تاس نوا تاس وصلت له اللي هو برشة مانك ما ها مسكح مسكح البرشة اللي ده حكوا تخصصه نيرولوجيستي قوته حكوا تخصصه مسكح سوسة ما يصير قاب كده يوسف وش قيسه يوه هذا والله هذا كم بلفتين أي مرتي قلي دون مرك يعني مرة إنه قيل وها ناي دي كل سنة هاي بقى وين قلي سلفتي سن أو طبعا عاد لفتين وحكى قيل قارن ضد قيل تام نيرو الكلية أي مقرينة أي أيضا مرتي كل شيء مرك هذا جودها سوسا سو يهاي هو برشلاس طبعا عادها إلى هذا كسر رقمان يوح هذا ما يسمى رقمان حي سنقول فكرة وبرشلاس إيو تكرات كاس مرتي لا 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 برمي كرشة راس يلا مركا عايمون يمان هدواين صدح بات شرين بدقو او فكر صدح فكرو بدقو سيكولوجي كاما علم النفس صدح حاسم حين ركاك ليكين او مدل اربو واحد دوك سو بدي ليسو بكيان مركا ميد واحد اوهرنا ستخور واحد اينا ليضا فكر كاهورة بديك أو أهل علم نفسه طبعا عضها
iyo waayo aragnimada maskaxeed bini'aadamku leeyahay ama waayo aragnimada maskaxeed waxa ay leedahay qaab jireed ay ka tabacdato waxaa dabeecadaada ama waayo aragnimada maskaxeed aad soo heshay dib muddadaas aad soo nooleyd waxa ay leedahay qayb ay ka dab qaadato oo ah mid jireed oo ka dhigan mahay de waa qayb la taaban karo maskaxdeeda iyo mid aan la taaban karin oo ruuxda marka labadaas waxaana marka iyada meesha soo gelaysa oo ay ka dab qaadata iyaguna maaragtay aragtida dualismka marka noqota marka waa laba weyn dualism waa laba weyn waxay ka dhigan tahay waxaan nidhi qayb la taaban karo hadday tahay maskaxdu keliya maaha hormoon hadday tahay physiological wey marka waxay ka dhigan tahay physiological waxa weeyaan qaybta sida uu shaqeeyo jirka waa qaybtaas la taaban karo iyo qayb aan la taaban karin oo ah dee ruuxdii soolka ruuxdaas labadaa qaybood bay fikradda hor oranaysa oo berigii hore sayniska ruuxa u haysan jireen dadkii soo dhirandhiriyay cilmigani in bahalkan la yidhahdo pineal glandka pineal glandku inuu yahay barta maragtay ruuxda de ay ku jirto ayay haysan jireen marka laba loo qaybo qaybta waa qayb marka maskaxda waa laba loo jaray wuxuu ku yaalla bartankooda ayuu ku yaalla marka aragtiyo kale waxay iyaguna jiray maaragtay filosofiga iyo waxyaaba noocaas hadaad aragto waxyaaba kale la aaminsan yahay badana waxaad arkaysaa il ay adeegsanayaan dad kale waxyaaba kale aaminsan oo usoo qaadanaya calaamad ahaan pineal glandka oo ay u bixiyeen isha saddexaad marka taas waa taas haddaba aan u nimaadno aragtida labaad maxay iyaguna oranaysaa aragtida labaadna waxay odhanaysaa dabeecadaha qofka sidaynu u fikirno iyo sida aynu wax u dareenaba waxa ay ka timid waqti dheer ka bacdi waayo aragnimo laga helay deegaanta waxay ka dhigan tahay sidan aad u fikiraysa maanta iyo waxaan odhan waxay ka timid bay leeyihiin ama dabeecadaada ama waxaan odhan waayo aragnimo deegaameed oo leh tusaale hadaa soo qaato de markii horeysa dab qof taabto dee taabashada la taabtay kulayl baa la dareemay sooma kulaylkaas wuxuu keenay in dee la barto in laga fogaado la arko inuu gubayo xagu ka keenay markuu gubaya waxaas xagga laga keenay ilmaha yar markuu dhasho ma garanayso uu taabanay adaa markaa u sheegay adigu kaa keentay dad waxta keentay waxa weeyaan waqti dheer bay dee soo qaadatay oo dunida soo horumaraysay ayaa waayo aragnimadii laga helay deegaanta ayaa ahe qofku qaatay dabeecadan iyo fikirkan haddii tusaale kale aad qaylo maqasho oo kale waad dhegtay sooma ayad ka maqasha qaylada hayaay ba laleeyay tusaale maxaa kugu soo dhacaya inay wax dhaceen maxaad ka keentay waxaan waxaad ka keentay adigu dib waxaad ka keentay waad aragtay muddo dheer baad soo joogtay intii aad soo joogtay waayo aragnimadaadii maskaxeed ayaa xusi allaha yahay haddaad maqasho inaad u gurmato qofkaas maxaa dhacdaadi waa saasoo kalena adoo ku wado deeta aragtida maqalka waxyaabahaas oo dhan wixii bay leeyihiin aragtida saddexaad odhanaysa aad kusoo dhex nooleyd ayaa ku siisa inaad san u fikirto oo iyaduna maxaa keenaysa oo ah maarata waa tan bay ayaa soo koobaysa waxaa lahahda marta empiricismka waxaa la yhahda wey ayaa soo koobaysa oo ah taas odhanaysa dabeecadaha iyo san fikirna iyo dhaqankeenaba waxaa keenay deegaantaa keentayna leyin ta saddexaad waxay odhanaysa wey taasi kasoo horjeedaa waxaa la yhahda waa maxay waa nativism oo aragti saddexaado waxa iyaduna leedahay maxay leedahay waxa ay leedahay dabeecadaha iyo waayo aragnimada maskaxeed leeyahay
kama iman wax maaragtay deegaanta ee waxa jira samaysan maaragtay qofeed oo ama jireed aan idhaahde oo u sii diyaarsan inuu deegaanta wax ka qaato. وبلاد مكان لك هذي هدانا كان يرتش العيب حين حلقة وضع وحاولي السؤال حيوانكو مسكح بلي إنه ما ولينا لكن إيه أسيك أستيق ولو كل من ديغان أما بحر بابا دي لكم السؤال أيا دي مارت وحي أركين حوالكم يقوى أيا بحر قصو عرّي مدبول وي أركين سو ماركيس حالة ديغان وي بارتا إن وحس بحري وي بارتانا أورتا إيو مركو سعرو يعني وحين تاك دبي لكن ما لها باراندك يا مسكح يا سيدي وفو غان هايين يا سيدي وفو غان سان هايين القريو ايكا غلا ما جرد تاسا مركا محيكا ديگانتي بلي آدك وحالي مركا هكا بارتين وانا كتبا ندي لما ها شيء بيسو ان ديگا دوحنا بارتو لكن وحا او ديار سن بالي ليه هذي ماشين بلي آدك ليه يحي oo u diyaar ah inuu wax ka barto ama ka weeleeyo deegaanta iyo wuxuu la kulmay waa arrintaas iyada ah wadu waxay leedahay inuu bilaabo inuu samayn samaystaan lahayn weelayn xasuus iyo barandig aanu lahayn nidaam noocaas oo kale u sii yaala maskax u sii taala in ay wax ka hesho ama ka weelayso deegaanka de xoolaha kulma la salaamay marka saddexdaasa lagu soo aruuriyaa aragtida ama u ah budulig cilmi nafs marka taas wada hadaba aynu u galno saddex raas sagaal heerar oo iyadana dabeecadaha lagu shiilo tusaale qofka siduu sababtu soo nagu dhaqday maxay tahay marka la leeyahay cilmaas sagaal nooc waa loo maraa oo laga raadinayo waxa ka sababay sababta sidan qofku ugu dhaqdo wax kasta ahaato mid wax soo kordhay wax laga siman yahay dhammaantood sagaalkaas ayaa iyadana loo maraa oo iyadana laba loo sii qaybinayo oo gelinayo labanba loo kala qaybiya maxay tahay marka sagaalkana dabeecadaha iyo waayo aragnimo maskaxeed laga raadiyo sida qorta waa mid waa neuron oo waxa weeyaan dhanka maskaxda iyo nerfahaba iyadu tahayo waxa laga raadinaya si u dhaqmayo sida ay maskaxdan lafteeda u saaysan ayaa keenaysa waxa la xidhiidhaa xagga nerfaha la xidhiidhaysa taas waa mid dhankaas weyn mid kale wadu waxa keenaya qayb maskaxda uu samaysan qofku saasuu yahay saasata intee la leeyahay marka waa maxay waa physiological iyadana waxa weeyaan shaqada caadiga jirka socotaday tusaale hormoonadaka ayaa qofka wax ka bedeli kara dumarku kale dabeecadahoodu way isbad bedelaan gaar ahaan urka leeyihiin way isbedelaysa xaalad dhexliga ku jirta caadadoo kale saa usoo qaadan dabeecadadu way isbedeshaa مر فرحت بجيل كران مر على هرمون داس بروجسترون تيو استروجين كا او سبدلي ام استروجين تا ايا كينيس تبع عضو من سبدلا اما تقف تبع عضو عصير تاس واتاس اما مرة قد لفت تبع عضو هاي ذي هرمون دا قولي هاي بس انا كينيس ما قف صار مطلوب اوكي لانك حكيت حكا جينيتك اما هيتسي ده genetics ka sidoo kale jira genetics waxa weeyaan tii ma ka jirtay tumar iyo keelba wala hidra waxa laga wada xubayaa genes kan ayaa sabab u noqon kara dabeecad qof leeyahay ama si qof dhaqmo ayaa iyaguna sababi kara marka waa sababta loo hidraacayo oo qofkaas hadduu qofkiisii kasii horreeyay kiisii dadkiisii saasaasaa soo ah waxay u badan tahay inay nusaas saabo danka
evolutionary-ga waxa la dhahaa evolution waxa weeyaan wax sababay dabeecadaha waxa weeyaan isbedbedelkii bini-aadamka kusoo maray. Iyagu qaar waxay u arkaan evolution waxay ka soo qaadayaan inay taayir laga yimid qaarkood ay u arkaan, laakiin bini-aadamku dila aadan ilaa maanta sidii dila soo ahaa maanta lama wadaa. Waqti baad jirtid xilliga hadda waxbarashada marka soo marnay na loo dhigi jiray xilligii dabka la bilaabay in la barto oo kale, xilligii godadka la soo geli jiray, xilligii guryahani waxa la dhistay, waa evolution xaal laga wadaa wax ka dhigan doono. Taasi waxa ay la soo kortay dabeecaduna horumarkaas bini-aadamku kusoo hormay. Aynu ku darno taas afartaha taba qaybood waxa loo yaqaana biological ayaa la xidhiidhisa, biological la xidhiidhisa. Biological maxaa tahay? Tii waxa weeyaan qaabka qofku u sameeyey, isaga jirkiisu weeyey ayay ku jirtaa, ay ka dhex shaqeynaysa. Taas waa taas, isbedelka soo maray. Shanta kale waa mid waaxay, waa barasho learning way. Barasho maxaad ka baranaysaa? Deegaantii baad wax ka baranaysaa, waxbay ku bartay, waxaana dhacay sidaan aad u dhaqantay, sidaas aad u dhacday. Waxyaabahaas lasoo baranay amaad ka bartay ayaa sababaysa dabeecadaada iyo waayo aragnimada maskaxeed. Cognitive-ku maxaa tahay? Waxa weeyaan waa garasho. Garasho sidaad wax ku garanaysa waxa weeyaan garasho waxa weeyaan waxaad barato cilmi. Tusaale halkan waa kwaalifay la dhigayo, de halkan soo marnaya de anigu waa dhigtay. Marka digaal wax u keenay, tusaale qofku wax jira dadka wax bartay iyo dadka aan waxba baran demasin sidaa aanay u sinayn qur-aanka waa lagu sheegay ayaanay dabeecahaadna u sinayn waxbaa jira dabeecadda barashada aad wax baratay kaa bedeliso. Waxa dhacday waxaa bartay qofkaas muxduna ka barto xaalad kasta oo uu soo martay, hadday tahay tan barasho iyo garasho garaadku waxa weeyaan waxaad garanaysaa jirta garaadkaas aad garanaysaa barashadaas. Taas weeyaan tusaale waxaa ku dhaco kale dhibaataa soo martay kabacdi ku fogaan doona waxa socota waa learning inuu qofkaas waxa ka fogaado ama waxa kaba baqo. Laakiin tan cognitive waa garasho waxa weeyaan cilmi aad barataa waxa kaa duula. Sidoo kale waxay imanaysaa kusoo gelaysaa diintii waxyaabaa jira dii qofka islaamka ah u sameeyo ka kale aanu samaynin, waxyaabo kalaa jira kuwa aan diimaha ahayn sameeyaan qofka islaam aanu samaynin. Taasina waxa ay kaa duwisad garanayso adu mar akhirayo waxaad garanayso waxaad ka fikiraysa salaada tukanaysa waxbaa soo socdaad ka fikiraysa dunida baa jirta qofaad jira aan waxba garanay sababta aad tukanaysa ama waxaad u samaynaysa dabeecad aad leedahay waa waxaad tiwi ama diina ku sheegto ama cilmi aad barata. Danka iyadana waxa keenaysa dabeecadaha ama waayo aragnimada maskaxeeda qofka, danka bulshaduna waa saameynaysa bulshada oo bulsha meel ku nool. Marka culture-ka dhaqanka dhaqayr waa kalalo bulshadu waa in kooban meel ku nool sida u dhaqanto. Soomaalida waxay tiraahdaa haddii meel illegal ah yahay tagto ishaan iska ridan waa halkan oo kale habeeyaan meeshaas sida looga dhaqmaa dee aad u dhaqmay ama way ku saameyn ama isadkee aba maaragtay iskala qabso markiiba haddii aad u meeshaad kusoo noolaydaan dee iyadana ku saameynaysa sida loo dhaqmay. Dhaqanka iyadu waxa weeyaan ummad kastoo kala dhaqani qaarba sida u dhaqmaa dabeecadii leeyihiin ama dabeecadaada iyo soo dhaqmaysa iyo waxaan adiga dee nafsiya kaa dhex kuu xaya iyadoo dhaqankaaga meesha ku jira wayna hadaad ummad qofisfahantaan oo laftiiba dee waxay keenaysaa adaas ku dhaqan tihiin way ka dhowdaysaa guudka oo kale. Qofka soomaaliya kuursato waad iska fahmi ogtihiin ama iska dabeecad fahmi ogtihiin qofka kale waxaad u tiri baa ka kale wax kale loo muuqdo. Marka adigu isku soo dhow danka developmentka muxuu yahay? Waxa weeyaan waa horum waxa weeyaan koritaan. Koritaanku maxay tahay? Ilmaha yar iyo qofka qaangaarka isku mid maaha, waxa laga filaya kan ilmaha yar waxa uu sameeyaa dee looma baa waa meel balaliy muu qaangaari waxa la maxaa sababu samaysa dabeecadda looma barbo looma fadhi baa la dhahaa. Marka waxaan loo fadhiin hadda samayso sidoo kale qofka weyn ee da'daadii 8-9 inuu waxba laga yaba inuu sameeyo aan deesagana maragtay dii laga filay ayaa dhici karta. Marka oo dee dadka waaweyn iyaga waa garanaysa sida duceeya
dabeecadaha iyo waxyaabaha laga filay inay ku hadlaan, inay wax wanaagsan ku hadlaan, inay wax sheegaan, laakiin dadka qaar baa jira iyagoo haween ay ka hoosto. Marka cimri tegey yaa maxaa la oran jiray cimri ma sugoti. Marka waxay ka dhigan tahay wax laga wadaa qofkaas waxbaa laga arkay bi ahaanay ku habboonayn musugo da'daa sideed ugu sameyn. Wax kaloo way jirtaan haddii laga arki karo oo dee qofkaas u asaaso qof kale diba wax la filay qiyaas baa tiraada faalkaa ku sheegay hadday dumarku fooshaan oo wax laga filayay falal weeye cashqo maxay ka dhigantay wax wax la filay ama ha yaraado qofkaas wax laga filay hadduu nin yar da yar yahay maxaa la oran jiray rubintu da yar yahay oo odka badan meel oran jiray nin yar intuu da yar yahay oo odka booday waxa ka dhigantay qofkaa yar inuu soo waxaa sameeyo saa u dhaqmo dhalinyarta ahay waxay ka dhigantay in waqtigan uu maraya ay sii keenayso marka dabe waa horumarka xilliga ay marayso marka takhasusyada lafteeda nafsu kusii kala qaybsama jirta lafteeda inta xagga kusii takhasusta marka iyo socialka iyo waxaas oo marka intana waxaa la isku dhahdaa maxay waa an experience and knowledge bucket waa maxay an experience waxa weeye ama waayo aragnimaa keentay asoo waayo takhasuso waayo arag nolosh waa dadka waxa la weydiiyey wey maxaa iyaga loo weydiinay waa way soo jireen waxaanay soo arkeen wixii bani wax ka heleen waxaanasa war saasa dhacday berigaa saasa u sameyn saa la sameyn marka isku soo dar iyada cilmigii oo dadkan waxa dadba jirtay wax bartay iyagoo yar wax la weydiin karo maxaa keenay waa la weydiinaya cilmigaas gaadisa kuriyay dabeecadiisa bedelay waxaasoo dhan cilmigaas aba marka intaas waa taas waxaa kusoo koobina marka hadii beedmayo deer qaybaha ka maada ahaan oo usii kala qaybsamo qofkii bartay cilmi nafsigu usii baran karo hadduu rabo inuu dhankaas dee ku xeel dheeraado marka maxay tahay dhankaas waxa weeye waxa loo qaybiyaa cilmi nafsiga waxa weeye waa neuroscience ama waxa la yidhahda bio psychology marka waa bio psychologist baa laga dadka ku takhasusay siyaabaha dadku u dhaqmaan ay keento maxay waxaa keenaysa maskaxda qaybaha maskaxda waa jirta hadii qofka dhinac maskaxda wax kaga dhacaan tusaaloo kale oo qofkaas noqdaba carab ilowo tusaale halkan oo kale amigdalada oo kale iyo aday ku taala hadda qof wax kaga dhacaan hadday qaybtan oo kale wax kaga dhacaan ama maaragtay siday u saameynayso prefrontal cortex-kuna waxay kaska ka keentaa waxay ahayday qofku inuu baaran deg waxbaa dhacay oad fikiraysa wixii aad samayn lahayd marka qaybtaasoo kale wuxuu ku dhaco kale qofkaas wuxuu ku takhasusaya maskaxda iyo saameynta ay ku leedahay nafsiga iyo de bio mar hadday day tahay de bio waxa weeyaan waa qaybaha kale oo dhan jirka oo kale oo dhan marka waxyaaba ka dhexsoo chemically waxaa kasoo dhasood oo dhan jacaylka oo kale haddii la rabo in laga hadlo waxyaabaha sida hormoonadu sameynayaan maskaxda iyo arrimahaas oo dhan isku tarcid iyo dhankaas qaadanaysa maxay tahay waxay ku takhasusay waa neuroscience weeyaan ama biopsychology bay qaataan sidaas marka neuropsychology ku noqonaysa ama biopsychologist marka developmental inta ku takhasustaa maarata qaadanaysa maxay noqonaysa waxa weeyaan di waxa weeyaan waxa iyagu aada diirada u saaraan way ka sameeyaan research ama baaritaano ikuna waa research kibis waa research mian waxa la yidhahda maxay dee tusaale ilmaha yaroo kale marka koroyo heerka marku yahay maxaa laga sugaya heerka muxuu yahay waxaa jirta ilmo yaro oo toban jira unba hadlaynba amaba u dhaqmaya ilmihii koowaad laba jira miyaho kale waxyaabahaasoo kale isagaa markaa loo tegayaa arrimaha ka hadlaya da-da intay tahay da kasta qof xaaladii soo daraysta ee nafsi ama waxaaso kale ka timaada iyagaa ka sameeya research ama cilmi baarisyo ka sameynaya oo howlahaas kala marka taasina waa development cognitive-ku waa kuwey marka psychologist-ku maxay noqonaysaa waxa iyagu diirada saarayaan dhanka maanka saaran laakiin gaar ahaan maxay fikirka sida loo fikir qofka u fikirayo hadday tahay shantan qaybood ee dee aragtidoo kale maqalka taabashada waxyaabahaas sidaa u keentoy
garaadka oo kale hadday garasho aad garato waxyaabahaas ba iyagu arka ayay iyagu diiradda iyagu saarayaan oo ay aad ugu fogaanayaan. Dhanka social psychologist-ku waa maxay? Social-ku iyagu waa maxay? Waxa weeyaan waa bulshada iyo sida ay isula dhaqmaan ayaa qofkana ku takhasusaya. Haday tahay qoyska oo kale, haday tahay bulsho meel ku wada nool, sida aad ula dhaqmayo carruurta, sida carruurtu aad ula dhaqmayaan, sida bulshadaas si guudiya isula dhaqmayaan dhibaatooyinka ka dhex dhaca, iyaga isaga loo tegaya oo arrinkii xalinaya. Clinical-ku waa maxay? Clinical-kan waxa weeyaan waa qolada iyagu si gaara u daraaseeya ama maaragtay ku wada daraaseeyay miyuu Soomaaliye ku wada daraaseeyay iyo hawlahaas, laakiin kani waxa uu clinical-ku waa kuwa si toosa cilmigan ugu tabaqa xanuunada. Waa kan marka qaybtaas haddii qofka xanuunsanayo waa Soomaalidu badanaa dee waxa halkan soo marana waxa weeyaan inaan dee waxaan ka tabakiyay dadkii cilmiga afkooda wali ugu sharaxo. Marka haddiiba qofku uu xaalad nafsiyaba la timaado wax loo qaadanaya qofku xanuunsanayo oo markii waxa loo maya dhakhtarka waalida walow kan ka clinical-ku aanu dee waaliyu nahayn, laakiin isaga laftiisu xaalado kala duwan nafsiga ah oo isaga waalidii psychiatrist kaas noqonaya psychiatriga isaga casharaba marka soo qaadanay xafiga markaa iska soo galaan labadan clinical-ku waxa weeyaan psychiatrist kula shaqeynaya. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxa uu caawinaya talk therapy oo kale uu ku sameynayo therapy therapist oo martay oo halkan soo gelaya isaga laftiisu. Waxa weeyaan qofka marka cilad nafsiya ku dhacdo ayaa isaga loo tegayaa oo uu ka caawinaya isagoo adeegsanaya nidaamyo badan aan imaan doonaan ka hadli doono oo qofkaas xaaladiisa lagu caawinayo. Ayagu badanaa waxay shaqaysanayaan idin sheegay psychiatrist kan la yidhaahdo oo ah ka isagu badanaa nafsiga waxa loo bartaa qofka baranaya waxa weeyaan qof kastaa isaga baran kara kan nafsiga psychologyga, laakiin psychiatrist ama psychiatrist waxa la bartaa waa marka hore waxay dhacdaa dhakhtar noqoto 6 sano 7 sano soo qaadato, kabacdi baad maaragtay takhasus u qaadanaysa kaas wuxuu isagu waxaa ku leeyahay inuu dawo qoro, laakiin kani isagu waxa weeyaan wuxuu ku daweeya waa talk therapy ama maaragtay CBT waxa la yidhaahdo cognitive behavioral therapy oo ah dabeecadaha ayaa qofku uu ka caawinaya sidii dabeecadiisa bedelaa ama xaaladan uu leeyahay ama waxa uu bixinaa. Markaas waa taasas aan kusoo koobeynaa 10 kan saac ee barashada nafsiga. Hadda intaas oo dhan daawatay waad mahadsantahay. La sii wadaag fadlan bulshada inteeda kale. Wasalaamu calaykum.